munaasabadan oo lagu soo bandhigayay dib u hawlgelinta macadka tabarka isgaarsiinta oo kamid ah hay'adaha muhiimka ah ee ku burburay dagaaladii soo maray dalkeena ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho wasaaradda boosada isgaarsiinta Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dib u yeglelinta macadka isgaarsiinta qaranka si sare loogu qaado barashada cilmiga tiknoolajiyada isgaarsiinta casriga ah waxaana ka qayb galay munaasabadaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre wasiiro aqoonyahano iyo marti sharaf kale maadaama marka aan rabno in aan xorowno si aan u xorownana meesha ugu horeysa ka xoroobayna tahay inaan dhaqaalaha waddanka kubcino qof walba Soomaaliyeed isku filnaado noloshiisu ay wanaagsanaato si uu dalka iyo dowladnimada intu u jeclaado u difaaco waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan waxaan rabnaa inaan su'aalo yar yar markii isweydiino waxaa barbar dhigtaa kan wax soo bartay oo sameeya telefoon iPhone ah meeqa daqiiqay ku qaadataa ama saacadood inuu sameeyo meequu ka helaa waqti meequu geliyey taasaad waxaad barbar dhigaysaa neefka ariga oo laba ama saddex sano aad noqonaysa haddii midna uu $1,000 yahay midna $50 yahay midna 10 daqiiqo ay ku baxdo midna 2 sano ay ku baxdo waxay idin sheegaysaa meesha aan dunida ka joogno wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo munaasabadda si wada jira uga hadlay ayaa sheegay in macadkan uu ka qayb qaadanayo kubcinta dhaqaalaha dalka iyo sidii loo heli lahaa dhalinyaro leh xirfad sare ka wasaaradda maaliyadda ahaan ka macallin duqoobay ra-iisul wasaare waxaan u arkaa isgaarsiinta maanta meesha ay gaarsiisanta ay joogto waxay la mid tahay dhiigga qofka waxa uu ku shaqeeyo waxa weeye maanta waad arag TV-daa fiirinaysa waa isgaarsiin idaacadaa dhegaysanaysa waa isgaarsiin shaqo la-aantana aad ay badan tahay waxaa annaga khasab nagu ah dadkaasna si noloshooda wax looga bedelo dalka dhaqaalihiisana oo kor ugu kaco in aan ka fekerno meesha maarkaysa wax la dhigayo la maalgelinayo marka ani waxay la tahay tani waa wixii maarkaysa aan ku taamaynay injineer cabdi canshuur xasan wasiirka boosada isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa xuseen wasaaraddu ay higsanayso in la helo xirfadlayaal leh cilmiga tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta kuwaasoo la falgali kara caalamka horumarka ay ka sameeyeen iyo sidii dib loogu soo celin lahaa boosadii soomaaliya xirfadlayaal sabtarka horumariya oo tiknoolajiyada casriga ah ee la jaanqaadi karta ummadana naga dabageeya sababtoo hadda wax kasta waxay isugu soo aruureen technology telefoonkaaga yar ayaad maartay lacag ka diraysa banki ku ah isgaarsiin kale ku ah calculator ku ah wax kasta halkaa technology la isku keenay waxaan rabnaa inaan mustaqbalka aynu dhoofino technology inaan maartay softwares develop garayno adduunyada aan u dhoofino macadkiisa saar lahayna waa macadkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo soo xiray munaasabadda ayaa tilmaamay in dalkan uu u baahan yahay aqoonyahanno naga dabageeya caalamka iyo dariskeena uuna horseed u noqon doono waxaad ka fikirtaan 87-dii ama 8-dii haddii dalka Kenya ama Uganda ay lahaayeen macad ismihiisu saas u egyahay waxaad qiyaastaan maantay sida uu macadkooda u yaallo waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed waxaan daawanayaa ama halkan fadhiya oo haddana aanan u qushuucayn meesha dalkooda uu joogo waxaan raynaa isugu noqodyaani nolol caadiya ayaa nololaan caadi ahayn ummadda Soomaaliyeed la noqoto taani waxaa la rabaa in la damqado xaggee baan joognaa dadka dhalinyarada ah oo boqolkiiba 70-ka oo annaga naga dambeeya inay xaq u leeyihiin mustaqbalkan ka duwan waa wax weyn in ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed uu yimaado oo uu ku farxo in maxadkii isgaarsiinta dib loo yagleelo laakiin ma ahayn inaan waxaas ka shaqeyno waxay wax ka sheegaysaa meesha aan joogno dowladnimadeenna siday u burburtay dalkeenna meesha uu maraayo waxaa la rabaa marka
إن هذا أنت يرون هاي سنة أن كفر عليكم أنا نقلهم فارون سيدي دكتور قال كان قاعد لأويري الدنيا وحال قلنا لي هاي أنا دلك هذا كنول أنكرين هدانا ترتمي كرين قول هذا يبزنس هذا لقى قادنا يا هدانا حرف الله أنت مركو قدام بيسا دلك هذا أديك كنا قنيسا صرت الدنيا ده وحيرنا ما نيسا سدوات أقوان سقوط دفاع كفان وزارة ده وهم هذا علينا يا معاد كيس كارسين تقرنك أيام مهم وهذا كنا ما دام يا دوير يهين معاد الصوص أراد الحرف الليالة وعين قيبك هذا قرش هولتك وزارة بوستيس كارسين توكل حساب تميو رئيس الوزراء حكومة الصومالية نصر بشير علي وربعين تقرنك مقالة مقدشو